رحمه الله. ابن حجر العسقلاني صوبت قانان ابن حجر العسقلاني وحويا نكي فسري أم بس شرحي كتاب كي ويناء إمام البخاري صحيح إمام البخاري رحمه الله. ابن حجر العسقلاني وحو بحي كتاب كيس فتح مركوب بحي وحالدي شيخ وحالدي ما كدب ديد محل داهد هجرة مجرى سماه لا هجرة بعد الفتح سماها حديث كاسدو شرحي إمام كاسي كدب لما شرحي كرأو هديته صحيح البخاري اللي سكدو دورن نبا شرحه دغاي ودميل marka ibn xajar asqalani waa ninka weyn ibn xajar asqalani marka waa maxay madhabkiisu waa shaafici weyn waa inaan garano culimada ugu waaweyn ee kutubta sharxada waa shaaficiin sharx muslim ayaa sharxay nawina waa shaafici markaas inaga leeyihiin anaga inaga leeyihiin شافعي فقه ماله فقه وشافعي فقه هذا المقشد لكن شافعي ده مشكلته كل ما تقانيهم دولة مهلي إمي صدح المذهب كلا دولة بهلا أبو مذهب كحنفية والدولة دي عثمانية واحد حنفية يدا كتبتي ورد فافس مذهب كحنبلية روحوا للسعودي يا قطر دولة السعودي وهذه الحمد لله كتبتي أردن مذهب كحنبلية ولا ضابعي ولا فيديي ولا بلاري ولا قرحي مثل كمالكية نروح على بقرتي مروكو شافعية دينا دي صومالي اندونيسيا هشتوه ولي دولة ما ان شاء الله لكن انا كاسمين دونا سوني مش شيء ان صدنا سنه كدب صوماليا حكومي دونتها جيسك افريقيا ما نشيء مثل مش شيء وانا شيء محاضرات ما شيء لكن waxaa dhacday maalin dhaweyta xasan maki baa sheegay xasan maki sheekh rado suudaaniya oo jaamacadda alqaahira dhiga jaamacadda khartoum dhiga oo arrin weyn oo Soomaalida waa ku qaatay doctoragiisi wuxuu yiri 30 sano ee soo socotay bariga Afrika waxa ku mid doonta Soomaalida way aqli badan yihiin ya wuxuu dil uga dhigay horta Soomaalida wuxuu waxaan tagay wuri Yurub iyo Mareykan waxaan arkay wuri dadka kale markay yimaadeen Yurub iyo Mareykan waa marti Soomaalida marti way ka baxeen buri see marti ka baxeen bari wuxuu yaka oo iska caadigoogii iska nooli ma qabaan buri cuqdo dadka waad ka duwan tahay ma qabaan buri complex dadka waa ka hooseysaa wuxuu ku leeyahay khamiiskiisu sitaa xijaabkiisa sitaa markaskooga alifayaan jamciyadooda samaysanayaan miskiidkeer ba iska samaysanayaan way iska tukanayaan baarlamankii bay galayaan uu sheegay gabadha maarta ilhaan buu sheegay ninka nimanka wasiirkeena Ahmed buu sheegay dib wasiir looga dhigay imkana dadkii naga soo horeeyay 100 sano wasiir ma noqon Soomaa waxaas oo dhan imika laba hablood oo 3 jira yaa kuna Mareykan ka dhaqaaqay Mareykan soo baxay Sweden dibiteeyaa jira baarlamaanada jira maxaan ku dhadaa Ingiriiska Finland waa kaas way xiimaysaa marka wuxuu waa dad sidaasa haddana cirka isla joogo yaa ana fale oo maartay maskax wuxuu dadkaasi waxa ka maqan laba shay aloo sheegan maxaa ka maqan dawladda dadka orientaysa hoggaan arinta labaad ee ka maqan waa maxay inay dadkaasi gartaan inay message leeyahay risaalada si u aabayaashin u gartaan diinta islaamka iyo Afrika oo dhan gaarsiimad gootiin waa Soomaali كتاب واحد يرى الدعوة الإسلامية في القرن الإفريقي دكتور علي باقري دكتور علي الشيخ الدعوة الإسلامية في القرن الأفريقي دكتوراه أبو قاتل إلا زامبيا هي دين تقرسية إلا زامبيا إلا كونفور أفريقيا وحا مسلمة يا ولي بهدون قوميسو إيمن وحكا لا دعي لها قوميسي أجوجي وحدثكو جوجي ويسكسعون لها ينون وعندي يكسي بيعي لها يني ميلاها يو لو كان ورلا صومالي بالمودي لها لكن وانا لقبتي الحمد لله وما قشين بوق اي قرين رجع انجليز وانا قرين دادين انجليزكي iyo Soomaalidu waa isku dhaqan بوقاس waxa la yiraahdaa Soomaalida waxa yiraahdaan the Irish of Africa waa Irishkii Africa kaas بوقاس waa بوقا marka بوقاس muxuu ka sheekanayaa wuxuu ka sheekanayaa ninka Soomaaliga wuxuu waa nin dhooban oo itaal badnayn laakiin ogolin la adoonsado wuxuu yiri uu haysan markuu askariga noqonayo inuu askariga u soo galay inuu u shaqeeyo Ingiriiska wuxuu u shaqeeyaa isaga shaqeysanaya
waa nin shaqaysanayo mishaar qaadanayo iska shaqaysanaya nin yani wax badan buu ka qoray wuxuu ihi odayaashoodu waxay u labisay buu ihi waxay nagu qori jireen buugaanta bigi hore soomaalidu way qaawanaayeen laakiin ninkaasi wuxuu ihi waxay u labisan yihiin sida madaxda ingiriiska culimadooda iyo odayaashoodu cimaamado waaweyn bay sitaan dhar waaweyn bay sitaan haybad bay leeyihiin meesha markay yimaadaan waa loo sara kacaa sida madaxa loogu kacada adduunka markaas baa waxaa dhan buu ka sheekeeyey marka dadkani waa dad waxaas oo dhan leh laakiinse iminka annaga waxa inagu dhacay ma taqaanaa sheekh su-aal buu weydiiyey ninkan maxaad ya soo maahayn maxaa u garan waxaana laga dhaadhiciyey inaan xunnahay annaguna waan aaminay inaan xunnahay oo waxba aan qabsan karayn waxaan aad ula yaabaa ikhwaanii fillah casharka waan ka baxay waan kusoo noqon doonaa bisbacdooda waxaan aad ula yaabaa see dhulka soomaalidu u dhismayaan iyagoo dowladuhu amba daciif yihiin amba ay jirinbaba ya anigu waxaan tagay 15 sano ugu dambeysay boormaan kuna noqon jiray maaragtay muddo ilaa iyo 6 sano wax ku dhow sanadba sanadka markaa soo noqdo magaalada fidaysaa iminkana waxaad moodaysaa inay tahay magaalo ku taalla Yurub bas waxaa ka maqan wixii dowladda laakiin wixii kale uu fiican yahay daaro qurux nidaam dadka dhisanaya xamaryadu way warartay xamar waxaa loo bixiyeyba jaziira qortay waxaa loo bixiyey magaalada ugu fidis badan adduunka oo dhan magaalada ugu fidis badan baa loo bixiyey adduunka oo dhan ugu dhismo badan magaalada ugu dhismo badan ugu fidis badan waxay ku soo qaadeen taariikh kontomaadkii xabsiday ahayd dabeetana burburkii sagaashamaadkii siday u burburtay ee dhulka loola simay iyo siday hadda imika usoo kaxday de waxa dabaq ah ee dee sidaa u safar maca geedaha dhulka quruxdiisa ma garanaysa adduunka waad yaabaysa sawirkuna hadaad yaad yaabaysa walidaalika waxaan leeyahay hadday soomaalidu helaan 3 sano oo nabadgelyo ah iyo deganaansho ah uma baahnin inaan dagaal la galno wadannada jaarkeena Kenya iyo Ethiopia waa cadow lama dagaalamayno waan islaaminayno si nabadgelyo wallahi billahi sabab taqaanin magaalada Addis Ababa waxa weeyaan waliga waan tagi jiray magaalada Addis Ababa gabadh xijaaban ma jirin gabadh xijaaban magaalada Addis Ababa ma jirin dadkuna 50% amba 60 muslim okay balaadi ba ka dhacday annaka Soomaaliya ka dhacday dadkii ba ku qaxootiyoobay xijaabkeeni ma ahayna waxaan qaadanay jilbaabkii hableheeni yar habli yaraay amxaarka muslimka ahaa iyo oromadii way xijaabteen jaamacadii bay ku tageen xijaabkoodii masaajid waxaa jiri jiray 2 miskiid zayd dhisay iyo miskiid anwar miskiid la yiraahdo maantana 100 miskiid ka badan tahay Soomaalida intaas miskiid ku leh dadkii waxaan siinay geesinimo culimada Etoobiyaanka saaxiibana rag waliba dacwadii waxa wada waxay iga yiraahdeen annagu waxaan ka qaadanaa naqaska Soomaalida naqaska raganimada halka baan soo egnaa bidha dhaxaa baan soo egnaa waxaan halka khayrku naga xiga ya waan markaa maaha caadi dadka Soomaalidu waxaan u baahanay bas inaan helo nabad iyo deganaan marka waxaan uga jeedaan wax weeyaan waa insha Allah waa markaan Soomaali ka hadlayna uma jeedo Soomaali ma waa dadka waa cunsurka Soomaaliga weeyaan alxamdulillah arinta ay cajiibka ku yihiin oo kale waxa kamid ah qofku waxa la dhahdaa nabi maxamed markuu ilaahay ka soo saaray carabta sallallahu alayhi wasallam carabtu maxay lahaayeen laba sifay lahaayeen maaha sifada ana fada inay kor isku leeyahay waxba arkin adduunyada kale iyo geesinimo labadina Soomaalidu way leedahay ana fadina way leedahay ya geesinimadina way leedahay geesinimada waxa noo keentay inaan dawladda sameeyay kari weyna moogta waxa naga celiyay inaan kala dambeyntii bay noo diiday asma qalbi bay noo diiday marka insha Allah ta'ala waan guuleysan doonaa insha Allah